xogayaha duulista ee xisbiga mucaaridka ay wadani uu maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ay wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay qaab dhismeedka xukuumadda madaxweyne Biixi muddadii sanadka ahayd ee ay haysay talada waddanka Somaliland sidoo kalena waxa uu ka hadlay wasaaradihii ay midaysay xukuumadda Somaliland markii ay qabatay talada dalka taasi oo uu sheegay inaanay ahayn arrin laga fiirsaday hay'ad ee u dhammaatay hadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ummadda u soo bandhigto weli waxay ku sii joogtaa xukuumaddiisii ilaahay ka horreysay raadkii xumaa ee ka tageen waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii in adeegyada saadiya iyo dahab bixinayay la yidhaahdo $100 wax ka badan mooy wax ka yar madari kartaan waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen caafimaadkii baa isna hooseeya meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay barmadow kolley ima muuqata sanadkan inay ama in heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaa keeni doonaan taasi waa taa siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan is qabanayn sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resoors leh khayraadka dalkana qayb weyn ka ah waxaana maanta inoo muuqatay in badeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya isagoo xasan ka jawaabay waa luusiga ku dhacay wasaaraddii kalluumaysiga weliba waa dhakhtar fitinariya wasiirka halkaasi loo dhiibay waxayna jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah wasaaraddii hawlaagu iyo wasaaraddii wadooyinka waa hal wasaarad labaa laga dhigay iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahay oo wasaaraddii tuuristii iyo hawada ee Soomaaliland taasoo qaranka u haysa shaqo badan waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay way gacantay nooga baxeen dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo badi waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii hawrana waxaa loo qaatay hawadii maantana waa badi dee berina waa dhulka tukarag waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo amisoma maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ay kaa u qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo leedahay wasaaradda tuurista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadan jiray waxaa la inagu soo celiyay maamul goboleed handaraabku halku yaalla waa haweeye waa hawada waa marinka aynu kala xidhino dunida inteeda kale dabcan inay waxaa soo dhammi dhacaan waa siyaasadda madaxweynaha waayo hadduu siyaasad cad ka leeyay wasaaraddii buu sida ugu dayna oo waxaa la gorgortamilay hadda xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay arrinta hawada iyo badda Soomaaliland taasi oo uu sheegay in waqti xaadirkan ay maamulkeeda la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxaana uu sheegay in garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waqti xaadirkan uu u dhow yahay inuu xidhmo sababo dhaqaale darri awgeed oo soo waajahay aynu u nimaadno hay-adda duulimaadyada uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahay madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo sina ka warqabno diyaaradda Delta Airline arrifadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho dirqiba ku duusha juba travel agency-yadu dhammaan way xidhmeen halkaa waxaynu ku weynay dhaqaale fara badan oo dalka soo galay waxaa sababay waa siyaasadda madaxweynaha waayo wuxuu ku go'aan qaatay oo la joojiyey go home wixii loo jiray waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaliga iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada dhaqaalaha ku xidhnaa maanta inay dadku isku furmaan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan aqoon ahaan khibrad ahaan oo mid aynu u baahanay yabantaas soo qaxday waad arki kartaa dhinaca dhismayaasha iyo tiknoolajiyada turtiba waxay naga caawiyeen macaamiishii garoonka Cigaal International Airport waxay si toos ah ugu wareegeen garoow iyo xamar garoonka diyaaradaha Cigaal wuxuu lahaa qorshayaal cadcad oo siyaasiya 2013-kii waxay u noqotay magaalada Hargeysa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee socdaala xarun ay ku nastaan ka duulan ka soo degan kana dhoofaan taasi imika meesha way ka baxday muddada sanadkii Muuse joogay iyadoo u wareegeen garoonka Muqdisho iyo kii in garoowe waxaa xirmay hudheeladii madaarka ku teedsanaa dad fara badan baa hudheelada la siixan jiray dakhli soo gelin jiray waxay siin jiray hudheelkii Royal Madaarka ka tisaa ka mid ah albaabada awlaab kuwa kale diqay ku sii furay waa dhaqaale burbur
مدارك وحو كميدها إلاها دقالها دلك دخلي وسوى حالي جري دميان كواس ما شوى كبحين وهذا مجرى وميسانية دقالها كيكا موقن دونتا وحيابها أجيبك إينا دعيوها كميدها مارياها أومك عابي إن مدحوينوه إن هايدة دولي ماديادة مسترده وحو إنو الشيكي وحو بحيي قندراس كوبحي سيفة شرعي كاسو كوبحيي سيحكتي سيحكت النماء وحسي ماريا دولده ما يرك مجال ذهر جيسا عبد الرحمن صرتك وحرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في كده مجال ذهر جيسا.